fadhigiisii deytanaadee golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ku qabsamay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference uu shir gudoomiye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Muuse Biixi Cabdi kuna weelnii madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliya ahna gudoomiye guddida heer qaran ee xanuunka safmarka ee COVID-19 Mudan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ugu horeyn waxa uu golaha warbixin ka dhigay gudoomiye guddida heer qaran ee xanuunka safmarka ee coronavirus oo ah madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliya waxaanu faahfaahin ka iyo xaaladda xanuunka safmarka ee COVID-19 isagoo Xuseen 3 bilood ee u dambeeyay sii kordhayaan dhimashada dadka xanuunku ku dhacayo iyadoo 6 cishe u dambeeyay u geeriyodeen 28 qof waxa kale oo sheegay inay gudidu go'aan ka soo saari doonaan ka hortaga iyo la dagaalanka xanuunka safmarka ee COVID-19 intaas kadib golaha waxa uu door dheer ka yeeshay dhibaatada iyo muranka ka jira dhulka miyiga iyo magaaladaba waxaana ka mid ah qodobadii lagu xusay kow dhul daaqsimeedkii oo la boobayo lana oodanayo ama la deegaameyn oo khilaaf iyo shaqooyin ka abuurmaan laba xoolii dhaqaalaha lafdhabarta u ahaa oo yaraanaya markii daaqii laga xidhay saddex muwaadiniinta oo aan dhulkii u sinnayn oo qaar dhul badan xidheen qaarna ka faramadan yihiin waxaa kaloo golaha ku dheeraaday inuu dastuurku qeexayo khayraadka dhulka buuraha ah iyo kabada inay ka mas-uul tahay dowladdu hase yeeshee shacabka qaarkood aanay akhriyin dastuurka waxaana lagama maarmaan ah in dhammaan muwaadiniintu fahmaan muhiimadda uu qaranku u leeyahay in shuruucda dhulka la dhowro dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa guddi loo saaray inay ururisa mushkiladaha ka jira dhulka isla markaana tale ka soo jeedisa sidii loo fulin lahaa sharciga dhulka ugu dambeyn waxa uu golaha warbixin ka dhagaystay waftigii wasiirada ahaa ee howlgalka nabadgelyada la xidhiidha u joogay gobolka Soola waxaanay sharaxaad ka bixiyeen xubnaha golaha wasiiradu howlaha uu qabsamay ilaa hadda howlgalkii nabadgelyaduna si fiican uga socdo inta uu hadhayna ay dhammaystiri doonaan golahuna waxa uu ku bogaadiyay howlaha xoojinta amniga gobolka Soola ay fuliyeen xubnahaasi maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa bannaan star hargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.